مسؤولين شركة سومتيل أي صوب بندقة أذى وعصب ويكسر كرديان شركة دا سيدو فافا انت وركس نوغو صدر وريها يغا فيصل فيفا waxay sidaa ku sheegay kulan baahineed ay ku qabteen gudaha Hargeysa qayb ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda iskaashinta casriga ee Somtel iyaguna faafayeen bixiyada ganacsiga cusub ee casriga ugu talagalay shaqaalaha Soomaaliland waxana bilowga uu rabaa tilmaamay in barnaamijkan yahay mid koobsan iyo bishqad dhameystiran oo ka kooban mobile casri ah way ku jiraan internet iyo ku hadal la isticmaali doono muddo 12 bilood ah iyaguna intaasi raaciyeen qofka shaqaalaha bishii laga jari doono qiimo aad u yar oo macquul ah ana intaa ku sii dareen in adeegan ay dalbanayaan shirkadaha kala duwan ee ganacsiga iyagoo shaqaalahooda damiin ka noqonaya muddada heshiiska ay soconayo ogoreen waxa ay kan cusub faafin dheeriye ka biyay Khadir Cabdiraxmaan Cabdilaahi madaxa suuqeynta shirkada Somtel iyo sidoo kale Adnan Adami oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkada Somtel. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ogoreen waxaan salaamayaa dhammaan macaamiisha kala duwan ee shirkada Somtel meel kasta ay joogaan ba. Waxaan maanta halkanka Somtel aan ku soo bandhigaynaa in adeeg cusub oo nagu talagalay inay ka faa'iideystaan dhammaan macaamiisha kala duwan ee shirkada Somtel meel kasta ay joogaan ba. Sida aynu ka warqabno xaaladan hadda lagu jiro ee coronaviruska ama COVID-19 sida aynu ognahayba waxa in badan oo kamid ah shaqaalihii u shaqeyn jiray haday noqoto dawladda ganacsatada hay'adaha kala duwan in badan oo kamid waxa ay ku shaqeynayaan guriyaha ku shaqeynayaan oo maxay ahayd si xaaladan looga hortago amba loo sameeyo taxadir in badan oo shaqaalaha kamid waxa loo qorsheeyay amba hay'adaha kala duwan iyo shirkadaha kala duwan ay hadda amreen muddooyinkii u dambeeyay inay guriyaha ku shaqeeyaan sida daraadeed annaga oo ka fikiraynaa baahida in maxay ahayd dadka shaqaalaha iyo shirkadaha iyo ganacsiga kala duwan ee dalka ka socda inaan uga faa'iideyno tiknoolajiyada iyo maxay ahayd isgaarsiinta shirkada Somtel iyo waxaan u diyaarinay adeeg u fududeynaya shaqadooda oo iyagoo guryahooda jooga u sahlaya inay maxay ahayd si wanaagsan oo habsamiya ay maxay ahayd shaqadooda u gutaan in adeeggan waa adeeg aan ugu talagalay macaamiisha inay ka faa'iideystaan waa bushqad dhameystiran oo ka kooban maxay ahayd baahidii loo baahnaa ee dadka shaqaalaha iyo shirkadahaas ay u baahnaayeen taas oo ah in maxay ahayd bushqadan ay ka kooban tahay mobile casri ah in oo ku fududeyn doona shaqadaada sida inaad emailada ka jeegareysato inaad maxay ahayd video call hadii loo baahdo maqliya muuqaala xafiiskaaga aad la geli karto in sidoo kale adiga waxa bushqada kamid ah inaad hal sanad ama sanad dhan oo 12 bilood ah aad heli doonto internet aan kaagu ayn maalin kaliya ta sidoo kale 12 ka bilood waxaad heli doontaa telefoon amba ku hadal isaguna bila xuduuda oo unlimited oo maalin iyo habeen maxay ahayd ku shaqeysan doonto oo xafiiskaaga iyo shaqaalaha kala duwan ee baawadaagta teamba aad kula xiriiri doonto in adeegani waa mid aanu doonayno xaaladan lagu jiro maxay ahayd iyo marxaladan adag ee bulshada maxay ahayd soo food saartay inaanu ka qayb qaadano ka Somtel ahaan anagoo mar walba muujinayna doorkayaga maxay ahayd hoggaamineed ee dhinaca isgaarsiinta adeegani waa mid aanu doonayno inuu maxay ahayd ku soo celiyo habsami socodkii shaqada waxaanu fududeyn doonaa shaqadii in maxay ahayd shaqaala weynaha kala duwan ee dalku iyagoo guryahooda jooga ay guryahooda ku shaqeyn karaan in adeeggan baan u sahlaayo bushqadan dhameyska tiran ee ka kooban maxay ahayd isgaarsiinta haddii noqoto telefoon haddii noqoto internet iyo haddii noqoto hadalba marka waxaan ugu bashaareynaynaa ganacsada kala duwan hay'adaha iyo institutions kala duwan ee dawladdaba inay ka faa'iideystaan barnaamijkan isla markaana ay maxay ahayd isticmaalaan adeegga dhameyska tiran oo ah maxay ahayd dhinaca isgaarsiinta tanna waa mid aanu doonayno in xaaladan maxay ahayd aanu ku ka fargareyno waqtigan hadda lagu jiro coronaviruska iyo mustaqbalkaba in laga faa'iideysto adeeggan aanu soo kordhinay ee bushqadan dhameyska tiran ee ka kooban moobilada iyo internetka iyo maxay ahayd telefoonka in sida doontaad u hadlaysaba waa mid aanu doonayno maxay ahayd in si fudud amba qiimo aad u macquul ah oo qofka macmiilka amba qofka shaqaali aanu dareemin qiimo yar oo kooban bishii laga jari doono waxaana maxay ahayd hawsha maamuli doona in oo marka hore soo dalban doona in hay'adaha kala duwan ee dadkaas ay ka shaqeynayaan waxay la soo xidhi doonaan shirkada Somtel shirkada Somtel baan hawsha u fududeyn doonta in iyadoo ay wakiil amba damaanad ka noqonayaan businessyada kala duwan iyo ganacsiyada kala duwan ee dadkaas ay ka shaqeeyaan in saadiraadeed waxaanu barnaamijkan sheegaynaa oo nushaacinayna maanta in aanu bilownay isla markaana aad ka heli doontaan xafiisyada kala duwan ee shirkada Somtel meel kasta oo aad maxay ahayd uga baahataanba adeegana waa adeeg maxay ahayd saa ku shaqeyn doona insha Allah waana mid aanu doonayno in xaaladan uu fududeeyo dhinacii shaqada in si aanu u imanin gaab waayo marka qofkii la yiraahdo fasax baatay ama guriga ku soo shaqeeyo iyo waxa imanaysa inuu qofkii gurigii wax hawl aanu ku qaban karin laakiin adeeggan wuxuu ku sahlayaa inaad internetka iyo hadalka iyo telefoonka iyo wixii oo dhan oo isku package oo dhameystiran aad maxay ahayd ka iibsan karto ama aad ka heli karto shirkadda Somtel isla markaana shaqadaadi si fudud oo habsami leh aad u gudan doonto insha Allah waana barnaamij aanu doonayno inay ka faa'iideystaan guud ahaanba bulshada kala duwan ee dalku gaar ahaanna hay'adaha kala duwan ee dalka ka jira sida dawladda iyo ganacsatada iyo cid kasta oo baahanba waxaan mar labaad imir saxaad bu salaamaya dhammaan macaamiisha kala duwan shirkada Somtel assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaleen sayidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin dhammaan macaamiisha Somtel waxaan ugu bishaareynaynaa adeeg cusub oo package ah kana kooban telefoono Samsung ah oo laba model ah
internet iyo cod iyo sms sanad socon doona oo hadii la yiraahdo qiimuhuna uu noqon doono qiimo installment ah oo aad u jaban isla markaana macaamiishu ay afford garan karaan moobilada samsung waxay ka koobnaan doonaan oo aan ku bilaawnay imika laba nooc model ah A2 core iyo model ah A01 labaduba ay yihiin dual sim LTE waxaan insha allah rajaynayaa inay macaamiishu dhammaan adeegan ka faa'iideysan doonaan wasalaamu calaykum waraxmatullah faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga somali cable argeysa